dagaalka dalka looga ciribtiray qabaarishta al-shabaab ee ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda halkee buu marayaa In Somalia, an urgent fight against one of the world's biggest terrorists. Ee dadka dawladda Soomaaliya oo taageero gaar ah kuwa deegaanka. Xabadu waxa ay maanta ka socotaa gobolada dalka. But here in Hiran is the heart of this war against al-Shabaab. Waxana uu ku fiday gobolada Shabeellaha dhexe, Galguduud iyo Mudug. Xaro dheer ah soo imaanayna. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ayaa waxay la wareegeen degmada Xaro dheere. inaan baxdo imaado waa farxad dhur duqlamaanta ay igu horeys ta masajid cali guduud saad cali guduud ahay waa ognahay halkana waxa ka muuqda maabka Soomaaliya hadda laba kun waa tan afar halka sidoo yahay buugga waxa uu tusaale u yahay deegaanada ilaanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay ku sugan yihiin oo ay ka qoreeyaan arrin gaxsada